السلام عليكم ان دمان امه الصوماليات ميل كاستو اد جوقتان اد بانغري سلاميا ان مغعي هو عبد القادر ام عبد الديريه او كشقيه ان يونيفرسيتي اوف واشنطن كارديوفاسكولار ستاديز ام كارديوفاسكولار ايمجينج سبيشاليست كنت تخصصي ودنها يو ان حديدده يو سيده لو بارو marka cudur khaasa oo wadnaha ku dhaca la daneynayo aan maanta insha Allah hadii Ilaahay noo ogolaado waxaan rabnaa inaan la wadaagno umada Soomaaliyeed aan xanuunada ku dhaca wadnaha kuwa kamida oo aad ugu soo badanayo dunida aan sanadihii 10 sano ugu dambeeyay aan sara u dhaafay nambaradii hore loogu aqoon jiray aan waxaan meesha ka maqnaayeen dadka Soomaaliyeed inay la mid yihiin aan umad dadka cudurradaas ku dhacaan oo dunida ku nool marka insha Allah marka maanta waxaan wax ka taabanaynaa qayb kamid ah cudurro badan ba sida la og yahay ku dhaca wadnaha iyo xididada khaasatan waxaan rabnaa inaan wax ka fiirno maanta kuwa arrhythmia afka qalaad lagu yiraahdo ama sida wadnuhu u dibaaxiyo marka wadnuhu dibaaxinayo tan aan soo qaadanayna waxa la yiraahdaa afka qalaad atrial fibrillation atria waa macnuhu wuxuu u taagan yahay chamberka ama qaybta sare ee wadnaha fibrillation waxay u taagan tahay falgalka uu sameeyo ama sida khaldan oo u dubaaxiyo ama quivering waxa loo yaqaan in uu gariir kaliya sameeyo laakiin dubaaxin rasmi ah uu san sameyn insha Allah marka taas aan fiirineyna iyo sida ay wadnaha wax ugu geysato marka saa horeba ugu soo hadalnay waa cardiovascular disease weeye atrial fibrillation ba loo yaqaan hadii aan isweydiino kale to waa maxay horta atrial fibrillation waxa weeye dubaaxin khaldan oo wadnuhu si dad khaldan u dubaaxiyo khaasatan waxyeela qaybta sare ee wadnaha ee dhiigu soo galo marka qofku uu qabo cudurkan ama dadka cudurkan qaba AFib ka loo yaqaan oo ku dhaca qaybta sare ee wadnaha wuxuu khalkhal galiyaa wadna garaaci rasmi ah ee loo aqoon jiray sinus rhythm caadi ah wadnuhu wuxuu u garaacaa si xad dhaaf ah dadka qaba daqiiqadii wuxuu wadnuhu garaacayaa 100 ilaa 175 beats per minute waxa loo yaqaan meedka meesha kan rabaaniyan ko natural kana wadnuhu uu garaaco 100 ilaa 100 beats per minute wax loo yaqaan daqiiqadii inuu inta garaaco marka waxaad garan kartaa xad dhaaf inuu ku shaqeynayo 100 ilaa 75 buu garaacayaa daqiiqadii maxaa khatar ay leeyihiin waa maxay riskigu uu leeyahay riskigan wax ka taabanayna marka insha Allah waxa kamida for example da'da oo kale age ka qofku marka uu da' noqdo buu khatar u yahay badina wadamadan reer galbeedka ku badan yahay dabcan dadkeenuna way qabaan laakiin waa in fiiro loo yeesho waxa kale oo jira dadka structural heart disease ka loo yaqaan wadnahoodu dhibaatadu gaartay ama heart attack horay ugu dhacay ama ma aragtay saqafyada hoose ee muruqyaha jir ee ka kooban yahay wadnuhu damage haddii ku yimaado myocardial damage wax loo yaqaan waxa kale oo jira dadka dhiigkarka qaba oo aan controlling dhiigkarkooda ama aan daawada qaadanin khatar bay u yihiin aakhirka in atrial fibrillation ama dubaaxinta khaldan wadnuhu sida khaldan u dubaaxiyo inay khatar u yihiin inay iyaguna develop gareeyaan ama uu ku dhaco mid kale to waxa weeye familial wax la yiraahdo ama generic inheritance dadba ka dhaxla isir ka dhaxla iyo dadkoodii waalidiinta ka dhaxla marka insha Allah waxaan kala fiirineynaa sidee lagu garan karaa cudurkan marka waa maxay symptoms ka atrial fibrillation qofku sidee buu ku aqoonsan karaa cudurkan waxa uu ku aqoonsan karaa koow in shortness of breath qofkii laga helo for to salaahan of Somali wa qofku hinraag inuu sameeyo neefto dib ku ah oo uu neef gur badan sameeyo baa lagu yaqaanaa chest pain ba jira labta oo xanuun oo dareemo qofku irregular heartbeat san horeba u sheegnay dubaaxinta wadnaha ama waxa loo yaqaan labdab labdab markuu garaacayo
oo natural ka ah waa qofku ma dareemo waa given waa wax iska rabaaniina laakiin tan waa dareemaysa qofku wuxuu dareemaya jigjig garaac saaida oo khaldan inuu jiro en dadka qaba waxay kaloo dareemaan fatigue wax loo yaqaan ama daal xadhaafa qofka hadda tiraahdid stag wax yar ii qabo ma qaban karo wuxuu isla markiiba ka dacwoonaya inuu daalan yahay in neeftu dhibayso inuusan waxba qaban karin daal saaid ay dareemayaan dadku sidoo kale to waxaa lagu yaqaanaa dizziness ama wareer ama lightheadedness madax xanuun light ah aan saaid ahayn oo aan sharp ahayn laakiin light ah oo cudurkan uu keeno sababtuna waxa weeye wadnuhu wuxuu sayriyaa dhiig oxygenated ah oo uu jirko dhan u qaybiya haddii marka dubaaxintiisii ay khalkhal gashay oo asagoo dhan quivering wax loo yaqaan ama uu iska fadhiya meesha oo gariirayo keliya ma sayrinayo dhiiggii loogu talagalay inuu jirka siiyo kadibna qofku wuxuu dareemayaa wareer iyo oxygen la'aan iyo wax lamid ah dadka qaba cudurkan aan soo sheegnay ama atrial fibrillation ka loo yaqaan ama AFib loo soo yaqaan af Soomaali dabcan waxaa keliya ku haboon dubaaxin khaldan ama wadna garaac khaldan maxay khatar u yihiin maxaa looga baqi karaa haddii cudurkan qofku uu qabo asagoo og ama aan ogeyn qofkaas wuxuu khatar u yahay stroke oo aad ugu badan dunida maanta dhulkeennina haba sheegin aqoon aad u sarreysa oo baaraysa ma jiro maalin kasta 100 buu stroke ku dhuftaa una dhinta marka stroke seebu u keeni karaa wadna dubaaxintan khaldan waxay u keeni kartaa wadnihii hadduu si khaldan u garaacmayo oo sidii la rabay inuu u garaacmo oo dhiigga sayriyo jirkana u qaybiyo xoog marka intuu stretch wax la yiraahdo ama fido buu dhiig buu sameeyaa kadibna dhiiggaas uu sayrinayaa marka xinjiro ma fariisan karaan qofka caafimaadka qaba wadnihiisa ma gali karaan laakiin dadka qaba cudurkan oo uusan wadnahoodu si saxa u shaqaynaynin oo dabacsan yahay ama iska gariirayo oo uusan si fiican u dubaaxinayn waxa ay sameyn wadnahoodu sameynayaa in dhiiggii halkaa iska wareegayay oo aan wadnuhu sayrinayn inuu xinjirad noqdo xinjirahaasna ay aakhirkii si dadban chanis wadnaha inta ugaga soo baxaan xididada maskaxda aadoo kale tusaale ahaan oo dhuunta marah inay raacaan kadibna qofkaas ay block geliyaan stroke taasaana keenaysa marka qofka maskaxdiisa inuu stroke ku dhufto strokegaasna uu kalifo ama damage ama dhaawac noloshiis mustaqbalkiisa oo dhan uu la noolaada ama geeriba uu sababo khatar haddii aan laga gaarin dadka qaba iyo marka la isbarbar dhigo dadka aan qabin cudurkan dadka cudurkan qaba 5 times boqolkiiba in ka badan shan jibaar bay halis ugu jiraan stroke marka waxaan dhihi lahaayaan la dhaliilsan in dadku ay la xiriiraan dhakhaatiirtooda kan primary-ga ah iyo hadday leeyihiin dhakhaatiir ku takhasusay wadnahaba oo ay aad ula socdaan siiba dadka da'da ah marka sida aad aragtaan waxaan ku soo qaadanaynaa sawir muuqaal ahaan in dadku u fahmaan sawirka aad aragtid oo bidixda xiga waa wadnuhu marka uu caafimaadka qabo wadnuhu sida Ilaahay uu sameeyay wuxuu ku shaqeeyaa laba wax khasab dadka badankood waxay yaqaanaan dhiigga inuu qaado ama jirka u qaybiyo laakiin inta dhiigga waxaa ka horeeya wax la yiraahdo electrical stimulation wax la yiraahdo oo Ilaahay u manaystay koronto ah marka hore ayada jirka raacaysa sida hadda sawirka iniga muuqata bidixda oo caafimaadka qaba sinus rhythm buu wadnuhu ku shaqeynaya sina arterial node wax la yiraahdo Ilaahay u sameeyay halkaas uu korontadu ka falgalaysa labada chamberka ama saqafyada sare ee wadnaha bay korontadu marka hore gaareysa kadibna waxay u gudbaysaa ventricle chamberska wax loo yaqaan labada hoose ee dhiigga jirka u sayrin doona korontadu markay ku baxdo wadnaha baa dhiigguna raacaya marka asagoo korontaysan oo diyaar ah oo electrified ah ama korontadu si fiican u raacday buu dhiiggu soo degayaa kadibna dhiiggu wadnuhu banaanka u sayrinaya aan isla aragna marka mid ka mid ah xiga cudurkan atrial fibrillation ku qofku markuu qabo waxaad u jeedaan korontada inuu cudurka xanuunkan uu khalkhal galiyay oo korontadii ka bilaabatay qaybta bidixda ah
كبل عبتي قيب تمدك تاه أيضاً سيسحة وجود بكرن قيبها ودنها عودن خاصة مدة بدح ذا ديجا كسر نغنى يا سببض الصوغلة سيدا عدوشي دان وحاد موضي سان حدقها أو كودح جره اكتوبك بيد وحلي راح ذوي سيخال دان أو عن كودينات دهين أما عن إسراح سنين بوضنه أقرع ميا مركة قلوب إسكي دي أشاق قليسا تاسا مركة وحيكلفة يسا وضنه إنو سيخال دان أقرع مه أو كويفرين وحافك غلاد لغوي راح ذو ديجي مركة هالكا صوغلي سببض كسر نغضي أو صوغلي left atrium كقيب تلي راح ذو أما بدح ذا لكن قيب تسرع ديجي أكسجيناتر كودنها كسر نقضي وإيمانيو هل كاسو حكون غنيا استغنت وحلد هو استجو رجع يايو مرمر كليو سخ دبن وجب حيا مركا أو كورنتي رأي وجود بتي فنتريكول تشامبر كا مركا ماشي عذر كو كسم يسمع وهل كا ماشي حنجره كسم يسمع نوا هل كا حنجرها اسنا مركا خطر خوفكا وحي قلنا يان إنا يوجد بان حلمر انتاي بحان أو left ventricle أما chamber كهوسة أي تغان كدبنا أي مسكحة دا يوجد بان سيدو كالاتو حاز هوس وغاتشي دان سور كهوس تيسا EKG غا وحلو يغان أما cardiac rhythm كا وحن مونيتر غرينة يوضناها غراعي سو كورنتا دا كان بدح دا تيرا واه سحوهيه واد وچي دان ويسمي زامن يهي سي سحا بو غراع مياه وود حيسا لحدن إلا بقول بيت بر منت كي دقيقة دي بو غراعيا كان خالدان وميدك تحيغة وحاد وچي دان قفك حتى عن غران كرين ما عانا قونين ودناها وحو غران كراين لوضا سور وحكا خالدان يهن كان ميدك تحيغة واسكو سور دوادي وين خالدان يهن لابا لابا يسوغو دو يهن سي خالدان إن بقول إلا بقول تدواتن يشن بر منت كي عما دقيقة دي بو ودناها غراعيا marka insha Allah dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxaan rabnaa inaan kula dardaarano si ay wax ugu ogaadaan khatarta uu leeyahay xanuunkan inay la xiriiraan dhakhaatiirtooda primary care ka haduu qofku dareemayo waxyaalaha videogan aan ku xusnay qayb ka midna uu dareemayo inuu la xiriiro dhakhaatiirta hadii aad leedahay dhakhaatiir specialist oo ku takhasusay wadnaha ama xididdadana iyagana sidoo kale waad la xiriiri kartaa waxaad kale la soo xiriiri kartaa Somali Health Board oo wixii tala iyo tusaale ah iyo inaan ku guide gareyno aanu ayadana insha Allah ku sameyn karno kadibna wixii ah in la baaro cudurkaas ama daaweynteeda iyo falgalkaasna waxaad kala xiriiri doontaa dhakhaatiirta ku khaaska ah sida primary care kaaga ama cardiovascular cardiologist haddii aad leedahay insha Allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.